أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوال ورقا بينا مي أعلن سيدة ميديا فضلاً نتا نوغو عصوبتها سبسكرايب سار كميل كفرد دا ورقا يقودن بي يوها بينا مجمع سوكا لي سقود بحا ساسيا ينو سوصعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسيا حسن شيخ محمود أفكا فرطة إسلام مركا سينا الشيغي إن مختار روبو وأفدو بنياهي في الصوماليا ودوائي العدالة أو خوبية جيي لعق آدو فربادن أنكوه رأيه مدحويني هوري صوماليا مدانا حسن شيخ محمود وكاقب قليي دود لغو قبطي بارتا تويتر كايس بيس أيا مركي وغوه رئيس سيدة فرنان أهي وغا هدلي حريقاشي مقتار روبو أبو منصور أو كود دواد سيدة حسن وحيران دولة فدرالك صوماليا قاران في لصوماليا حسن شيخ محمود أيا مركي هوري أفضوبكو تلمامي حريق مقتار روبو وحونا تلمامي إنو شرع الدروية هاي حريقيسا إساقا أو أرم سياسة ديت والسببيي أرن تاسي مدحويني هوري الدولة فدرالك صوماليا مدنا حسن شيخ محمود أيا سيدو كلا شيغي إن روبو وصن وحيرنين أرن أمن الدرتيد بلس حريق اللغا اللي يهي دانو كلا وعلا أفضوبتي وحانكو تلمامي كرا قف لسو أفضوبتي أو وحيران أرم سياسة ديت ومنا حيرنو أرن أمني أيو يري مشرح مدحويني حسن شيخ محمود سيدو كلا وحو إن تاسي كسي در إن حريق شيخ مقتار روبو علي أبو منصور إنو ماشا كسارو إن هقاميال كلا أو كسو قصتي أرقا لشواب إيسكو سو ديوان دولة فدرالك صوماليا وحا كلا وحسين دولة دو أي الباب كسو أو دي هقاميال مهيم أهي أو ديب أغو سو نقن لها كوحدة الشباب إسلامر كاسين إيسكو سو ديب لها فدرالك صوماليا مقتار روبو أو مدكة ترسنا هقامي ياشا سرسر اي كوحدة الشباب أيا دولة صوماليا إسكو سو ديبي بشي أغوست تيسانت كي لابكم تواني تضبادي إساقا أو بلك دمار كي لغو سو دوية مقدشة أو إسكو سو تاغي حيلك مدحوينا كو فرقال بيت بلسي حيلقي دورة شدا أو إهد بشي ديسمبر سانت كي لابكون يسيدي دي طبان كي أيا لغا سوحيري مغالا دو بايدا بيا اي حارون تو كميل غار كا اهي اي دولت غوالت كوفر غالبيد اسلامار كاسين اي دمار اي توبيان كا اها شعب بدان حسوقين هال كاسنا فرماجو وحوكو ساري لفتا غرين او دنك هو يديسا قرابة اي كيهين لنا عكال حوك لحلي لعاكتي اغوب بدني دو او دواء يال عدالة جيين قلمودوك او لالها دورشادة ايا وحا او يهي مدل دون ايو ان لا اسكوغو دياريو دورشادة بارلوانك فدرالك صوماليا حبناها كمد نخون ايا بارلوانك صوصعدو قلمودوك جبلاني كوفر قلبيد ايا وحا غاري مشرحين دور اي كواس او دون دون ايا هيلتانك كوراستا حلباني مو degmada hobiye ee gobolka mudug waxa maanta gaaray wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala si uu u muujiyo doorkiisa ololaha doorashada xilibanimo maalmo ka hor waxa isagana isla hobiye tagay oo kulamo bulshada deegaanka ay la qaatay xiliban Cabdiraxmaan Xuseen Odowa hal kursi ayay u wada tartamayaan Al-Cadaala iyo Odowa labaduba waxay si gaar ah ugu tartami doonaan kursiga golaha shacabka ee cadaada yaalla taas oo xuraansi ku haya beelaha deegaanka warar ayaa sheegaya in lacag badan ay ku bixinayaan labada musharax sidii ay guul uga heli lahaayeen qorshahooda xilibanimo sidoo kale dhowsamare Baydhabo iyo Kismaayo waxaa ka socda ololaha doorashada oo aqalka sare iyo golaha shacabka loogu jiro Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle iyo Baladweyne waxa ay weli marti gelin musharaxiinta kuraasta baarlamaanka federaalka doona ya marka loo eego magaalooyinka kale ee dalka dhinaca kale ee wareedi loo kulsoon yahay ayaa warbaahinta waxa tiijin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xilal agaasimayaal guud oo dawladda dhexe ah siiyay madaxweynayaasha maamul goboleedada qaar taasi oo la sheegay inuu ku abaalmariyay xogta la helay ayaa sheegaysa in Cali Guud Laabe uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhawaan la magacaabay qorqor ayaa sidoo kale geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhawaan la magacaabay halka mahdi guuleed uu geystay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu isagana keensaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kaasoo ay qaraabo dhow yihiin farmaajo si rasmi ah looma oga sababta hase yeeshay waxaa soo baxaya in ay jiri doonaan agaasimayaal kale oo ka imaan doona maamul goboleedyada kale ee harsan sida Puntland iyo Jubaland iyo Koonfur Galbeed madaxda maamul goboleedyada oo ka faa'iideysanaya xilliga kala guurka ah iyo culaysyada haysta ayaa la sheegay inay damacsan yihiin in ay isaga yareeyaan magacaabista xilal kala duwan kuwaasoo ka dhici doona dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood Roble ayaa ka hor magacaabista wuxuu wasiirada dawladda ka reebay inay sameeyaan wax magacaabis agaasimayaal ahi isaga oo si toos ah ula wareegay awoodihii wasiirada xukuumaddiisa si kastaba ha ahaatee Roble oo xilal ku abaalmariyay qaar ka mid ahi madaxda maamul goboleedyada dalka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus oo ooda ka rogay madaxweynihii hore ee galmudug mudane xaaf ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iminka talada haya ee galmudug qorqor uu xasuuq baan u geystay ilaaladiisa gooniga ah
waxa uu yiri madaxweynihii hore ee galmudug xaaf 3 sano oo aan joogay galmudug dubihii la ii adeegsanaya wuxuu ahaa axmed cabdikaari qorqor wuxuuna sababay inaan cadaado ku dulmaro diyaarad isagoo laayay ciidamadii ilaalada ii ahaa ayuu yiri in muddo ahi ayuu aamusnaa master xaaf ayaa iminka waxa uu rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in qoorqoor oo iminka ka hor istaagan yahay xaaf inuu noqdo xildhibaan maadaama uu qoorqoor ku xoog badan yahay magaalada cadaado si kastaba ha ahaatee arrin sir ahay oo in muddaahi qarinayay master xaaf ayuu iminka ooda ka rogay islamarkaasina axmed cabdikaari qoorqoor waxa uu yahay dhiigcabe lasoo adeegsaday madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa kursiga si awood oo xoog ah ku fadhiisiyey qoorqoor ilaa iminkana uu ku fadhiyaa madaxweynihii hore galmudug xaaf ayaa iminka waxa uu yidhi waxaa laga doonayaa qoorqoor keliya in uu cadaalad u sameeyo galmudug ummadda soomaaliyeed cadaalad ayaa deeqda ayuu yidhi dhinaca kale isla qoorqoor ayaynu ku jirnahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa goordhoweyd oo maanta ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiyey liiska xubnaha bedelka ah ee cabashada laga soo gudbiyey wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne qoorqoor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku mateli doono maamulka galmudug kuwaas oo gaaraya 4 xubnood xubnaha lasoo bedelay 4ta ah ayaa 3 ka mid ahay qayb ka noqonaya guddiga heer dowlad goboleed iyo xubin xalinta khilaafaadka ahi dowlad goboleedka galmudug ayaa noqonaya maamulkii u dambeeyey ee soo gudbiya bedelka xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay kuwaasi oo guddiga xaqiiqo raadinta ee ra-iisul wasaaraha u magacaabay ku heleen eedeymihii loo jeediyey 1 yaxye cismaan geedi 2 mahad cabdulaahi maxamuud 3 xaawo aadan yare culusow 4 ayaan cabdiraxmaan maxamuud xog xasaasiya shaqhsigii lagu bedeli lahaa fahad yaasin oo soo gaaray magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya inuu damacsan yahay farmaajo in isbeddel xooggan uu ku sameeyo laamaha ammaanka ilo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta in isbeddel ballaaran lagu samayn doono taliyaasha ciidamada dalka kuwaas oo saraakiil caan ahay ay seefta qaadi doonto xogta aan helnay isbuucii hore waxay tilmaamaysaa in agaasimaha nisa fahad yaasin xaaji daahir uu qayb ka yahay xilka qaadis la damacsan yahay in lagu sameeyo maadaama uu fahad doonayo inuu xildhibaan noqdo xildhibaankaasi waxaa iminka ku fadhiya saaxiibka weyn ee xasan sheekh maxamuud faarax cabduqaadir madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo ayaa u arka qorshe ballaaran dejiyeen in guul horseedi karo haddii aan wax isbeddelin laga fikirin xilka qaadista taliyaasha ka hor go'aanka inta aan la qaadan si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo fahad yaasin ayaa iminka siyaasad culus ciyaaraya waxa uu doonayaa in mar uu xildhibaan noqdo fahad yaasin isla markaasina halkaasi uu ciyaarta siyaasadda ka soo bilaabo jeneraal asad cusmaan diyaano ayaa ah shaqhsiga loo qorsheeyey in booska taliyaha nisa qabto inkastoo wax isbeddeli karaan saacadaha maalmaha soo socdo asad oo mar soo noqday agaasimaha sirdoonka puntland xukuumaddii cabdiweli gaas madaxweynaha ka ahaa ayaa haddana dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu booskaasi ka soo bixi karo 2 maalin ka hor ayuu muqdisho soo gaaray musharixii ku guul daraystay inuu xukunka madaxtinimada puntland qabto 2019kii xilligaas oo asad diyaano codad ahaan kaga guulaystay siciid cabdulaahi dani oo hadda ah madaxweynaha puntland warar kale oo ay helnay ayaa sheegaya in bashiir maxamed jaamac bashiir goobe laga yaabo in agaasimaha cusub ee nisa laga dhigo inkastoo laga hor dhici karin sida ay noqon karto magacaabista taliyaha nisa dalka ayaa waxa uu ku jiraa marxalad doorasho xilligaani in isbeddel lagu sameeyo xilalka sarsare ee laamaha amniga aysan mudnayn sida ay siyaasiyiinta qaar ka digayaan in xilligaani beddel iyo magacaabis midna aan la samaynin si kastaba ha ahaatee fahad yaasin ayaa iminka u tafaxeydanaya booska faarax sheekh cabduqaadir isla markaasina saaxiib la ah madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud waa kursiga ugu qaalisan ugu dagaalka badan ugu qalalaasaha badan ayuu noqon doonaa dhinaca kale afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalim ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in goor dhow la filayo in madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor uu soo magacaabi doono xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka galmudug xubnaha laga sugayo qoorqoor inuu soo magacaabo ayaa lagu bedelayaa xubnihii dhowaan laga reebay liiska guddiyada doorashooyinka kuwaas oo la tilmaamay inay u qaybsamaan shaqaalaha dowladda ciidanka qaranka iyo taageerayaasha farmaajo wadahadal qadka teleefoonka ku dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor ayuu madaxweynuhu waxa uu u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha sida ballankuba uu ahaa inuu soo gudbiyo liiska sida ugu dhaqsaha badan ayaa lagu yiri warbixinta qoraalka afhayeenka xukuumadda ayaa intaasi ku sii daray madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor ayaa waxa uu door fiican ku lahaa howshii xasilinta caasimadda iyo heshiiskii ay dhowaan madaxda dowlad goboleedyadu ku saxiixeen magaalada muqdisho dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaabe xuseen ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda norwen ee soomaaliya ambassador elin
كلان كان ايا وحي كغا وضحاد لين مشاريع حرمارينات اي دولد النوروين قرشي نيسو اني كهير جيليسو ديگان دي هير شبالي ايو ان حلوار الله حلوفت هذا وبيغ شبالي ايسو نو نقضي مدحوينا هير شبالي يدنجرها دولد النوروين ايا سيدو كلا كلان كان اوغا حدلي ارمه امنيغ دورو شوين كا يلالين تاقون دادا حوينكا هير شبالي ايا امين كا قدق ليسا ان دورو شداي قبطو كواس او لربو ان لقبتو اقل كسره ايو دورو شدا بارلبان كا فدرال كا صوماليا لغيستو اوغو هدادان حل كا خيب كا نقون وحاد خيب كا تهي دباتة دالكا.